madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed ayaa soo saaray awaamir degdeg ah oo la xiriira dhanka nabadgelyada iyo halka uu marayo qaab dhismeedka dawliga ah iyo halka uu marayo qaab dhismeedka deegaanka waxaan ugu horeyn madaxweynuhu uu ka hadlay halka uu marayo dhismaha maamulka deegaanka oo uu sheegay in lagu soo gogoyn doono in lagu soo gabagabeyn doono maalmo yar gudahood bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan salaamayaa dhammaan shacabka deegaanka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan bixiyo warbixin kooban oo la xiriirta halka ay marayso dhismaha maamulka iyo talooyin iyo awaamiir la xiriirta nabadgelyada deegaanka waxaan ku horeynayaa dhanka maamulka sida aad la socotaan waxaa la dhisay golihii kabinetka waxaa kaloo la magacaabay guddoomiyeyaasha gobollada waxaa hadda socota dhismihii degmooyinka oo aan rajaynayno in la soo gabagabeeyo 4 ilaa 5 cisho gudahood waxaan rajaynaynaa marka la dhammaystiro dhismayaasha maamulka in ay bilaaban doonaan si buuxda adeegyadii bulshada oo dhinac walba ah una ku xigi doono dhismihii xisbiga madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaaliya mudane Mustafa Maxamed ayaa intaa kadib ku dheeraaday sidii loo sii adkeyn lahaa ammaanka deegaanka isla markaana waxa uu madaxweynuhu carabka ku dhuftay inay jiraan hadhaagii heego oo kaashanaya gacmo shisheeye ayna iska dayaan inay abuuraan qalalaaso dhinaca nabadgelyada xaaladda deegaanka aad ayay u fiican tahay waxaa muddo kooban gudahood maaragtay aan odhan karnaa waxaa soo noqotay kala dambeyntii iyo sharcigii iyada oo wax la tilmaamo oo qalalaaso hadda u ballaaran una ka jiri deegaanka waxaan si ahaatee la dadaarmaynaa shacabku inuu ilaashado ammaankiisa inuu ciidamada caawiyo in hay-adaha nabadgelyada lala shaqeeyo in la iska ilaaliyo waxyaalaha keeni kara qalalaase oo ay kow ka tahay qabyaalad in la isku abaabulo oo maaragtay la bilaabo dhaqdhaqaaqyo qabyaalad salku haya oo aan habboonayn gaar ahaan waxa aan rabaa inaan ka hadlo arrinta la xidhiidha hadaagii kooxdii heego oo isku dayeysa iyada oo la shaqeynaysa hay-ado aan soomaali ahayn oo aan dan badan ugu jirin deganaashaha gobolka inay rabaan inay abuuraan qalalaaso fara badan oo qaarkeed weji qabiil loo sameynayo hay-adaha nabadgelyada waxaa si buuxda awood lagu siinayaa inay isticmaalaan awooddooda oo ay iyagoo raacaya sifo sharciya tallaabo ka qaadaan cid walba oo heego ku leh oo ka shaqeynaysa inay qalalaaso ka abuurto deegaanka tallaabadaas waxaan rabnaa in si dhaqso ah loo qaado waxaan waalidiinta iyo bulshooyinka u sheegaynaa inay ka waaniyaan caruurtooda inay dhexgelin arrimahaas ay waddo heego iyo dadkii deegaankan qalalaasihiisa mas-uulka ka ahaa oo badankooda aan soomaali ahayn hadda ka horba arrintaas si adag in looga hortegayo inaan u sheegnaan rabnaa waalidiintuna ay u sheegaan caruurtooda si aynan dhibaato uga soo gaarin madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaaliya mudane Mustafa Maxamed ayaa ku booriyay dhammaan hay-adaha amniga inay tallaabo ka qaadaan shakhsiyaadkaasi iyagoo raacaya nidaamka sharciga madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaaliya mudane Mustafa Maxamed ayaa dhanka kale soo dhaweeyey ururadii wadahadalka dawladdu la gashay islamarkaana ururada onlif ka codsaday inayna ku dhex dhumaalaysan rumnag sheeganaya ururka onlif waxaan soo dhaweynaynaa in ururadii wadahadalka la galay dawladdu ay ku soo dhawaadaan deegaankoodii si xore u yimaadaan afkaarahoodii soo bandhigaan dadka la xidhiidhan hase ahaatee waxaad moodaa inay abuuran tahay xaalad kale oo dad aan ururadii wadahadalka nabadgelyada ah unoo socday aan ahayn inay rabaan inay ku dhex dhuuntaan ururadaas oo ay maaragtay abuuraan xaalad deegaanku qalalaas u ku galayo waxaa taas caddeyn u ah shalay waxaa calaamad qaatay oo iska dhigayay dad dadkii soo halgabay jabhadaha ahaa dad la yaqaano oo heega ah haddii magacyadooda loo baahdana waan usoo bandhigaynaa cid walba u baahata heegadii la yaqaanay ee dadka dilaysay ee leynaysay ee kufsadaysay ee magaalada gubaysay baa maanta qaarkeed ay rabaan inay calamo intay qaataan ku dhex dhuuntaan dadkii gubaysay diidka ahaa ee wadahadalku noo socday arrintaasi arrin aan u dulqaadan karna ma aha waxaan ka codsanaynaa jabhada ONLF in ay si taxadar leh nooga caawiso
إن لغو صار ده دومنين أو حياة هالسكو أن بتجليه ديجانك أين السماينين حمنو أن يدا هين لكن أستعمله أورك دبرك قارن أيه أو دبرك سودي أرين تاس أو كنتي قرصو الله بهني هرسي ذكرت قطمين مدحولها دولة ديجانك سمال المدن المستوى الحمر أيه شيء إن الرضا سير دمان أي قبلة ديجانك أي سحرة ونغرق كران يلا رعيو شروع دا islam rahan tana loogaysiinayo lamaha amniga xilliyada isoobaxa iyo mudaharaadka si loo ilaaliyo amniga bulshada abdirahmaan buux tv star magaalada jiga caasimadda deegaanka soomaalida